وبلونه تليها عيدا كابول اسكسو ماليهد عبدي حسن محمد حجار ايا دمان قيبها عيدا كابول اسكا وحا ودري هنبال يكوادن مركي لا اساسي عيدا كابول اسكا تليها ايا شايقي انو ام هنباليان ايا دمان ميل والبا يكوساقين عيدا كابول اسكسو ماليهد مانتو تاريخ تهي لباتن كي بيش ديسمبر لباكن ايو لبيا لباتن كا واه todobaatan iyo sagaal guuradii aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943 waxaan hambalyo iyo bogaadin u marinayaa hawada dhamaan sareeyayaasha saraakiisha sare saraakiisha hoose kormeerayaasha alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda anigoo ugu hambalyeynaya sanad guurada ay ku soo gaareen 1979aad iyo halgankii iyo waxqabadkii iyo taariikhdii booliisku lahaa anigu ugu hambalyeynaya waxaan rabaa oo kale inaan u hambalyeeyo shacabka Soomaaliyeed ugana mahad celiyo garab istaagidda u heelinta la shaqeynta ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan oo ay gacanta siiyaan waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo isagana hambalyadaas oo kale ugu dirayaa si ay ula wadaagaan farxadooda iyo muxaaha ciidooda ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa barwaaqo horumar iyo balaare inay ku gaaraan ummad Soomaaliyeed iyo amni ay ku gaaraan sanadkan sanadkiisa ciidan ciideeda meel ay joogaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gacanta haysta sida haddaba ay soo haystaan inay sanadkan sanadkiisa ay ku ciidaan farxad iyo barwaaqo iyo bashbash assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وزارد عافيمات كحكومة فدرال كصومالية هي إنك بدن لباتن دقاتيري كالكالية العافيمات أسوء قبيسي تبباركو سابسن مارين تدباتو إنك بحد له سيدو واركن كو إغي يورينا عبد عسي سوكي كو إلا باتن قفو دقاتيري كالكالية لسيقو جرة إسلامر كان كاليميد عسبتال لدى حدر دوسا مرايب عسبتال كمدينة أي كفر إدستي تبباركان أو سعودي مدسد حشا islamar kana ay ku baranayeen maareynta dhibaatooyinka baaxadda leh oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ka dhasha qaraxyada tababarkaasina waxa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO wakoox dhaqaatiira iyo kalkaaliyaal caafimaad oo ka kala socday saddex isbitaal oo ku yaala gobollada Banaadir Galguduud iyo Bakool oo ka faa'iideystay aqoon kororsi ku saabsan maareynta gurmadka degdega oo ay sababaan dhibaatooyinka dhacaya oo hab baraadka lagu soo bandhigay casharadii ay barteen gudaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho inta dabadeed dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha ayaa loo qabtay munaasabad shahaadooyin lagu gudoonsiinayay isla markaana lagu soo xirayay muddo 3 cisha oo tababarka qaadanayeen waxaana ka qayb galay gudoomiyaha gudiga qaran ee caafimaadka degdega وزارد عافيمات كحكومة الصومالية دكتر جوليد عبد الجليل علي سراكيل كسعطي هيئة عافيمات كأدونك إي حبنا كلاي وغهرين أغاسمها عزبتال كمدينة محمد عبد الرحمن شامع دكتر برتقال أيا هوستا كحريقي باهيا لوقبي إن دقاتير تأيكال كالياش عافيمات لا تابرو مارين تقرمت كدقدقا أو أي كيران ديباتوين ككلا دوان إدعيا آذان أوماد علينا مارت WHO إتيمكا waxaan rajaynaynaa maarayta cilmigaan la bartay in dhamaan maarayta wadanka dib loo wada celiyo anagana waxaan rajaynaynaa ka isbitaal madina ahaan in maarayta aan saa ugu shaqeyn jirno bulshada aan u sii shaqeyno cilmigaan maanta la bartana aan maarayta aan si fiican u sii dhaqal gelino gudoomiyaha gudiga qaran ee gurmadka caafimaadka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Dr. Guuleed Cabdijaliil Cali ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad oo ka kala socday saddex isbitaal oo ku kala yaala gudaha Soomaaliya ay ka faa'iideystaan tababarka waxa Ilaahay maadiisa inaan maaragtay maanta joogno gunaanadkii tababarkii dhowrka maalin ahaa ku saabsanaa
مارينتا مركا ولعو ماس كاشوال تحلو يقانو أما باحد وين لبقيستو وحان ربا إنان هل كان ماركتي مركا كواد أغهن بالي يو خاتيرتا يو كالكالياشا مدى الصومالية دو أديقا يو ودادال كودي أقونتو دا مانوال بقو أديقو بلشادة سيدة أبد بادين لهاي حان رجينا يا مدد أي ماركتي وأرجن ماذا استوى نفسنا إن أيجي خبرة كسعة الدبليو جو إن أي كون في عدونتو إن أي ماركتي هرمريان لتعاليد أما مارين تحالها سوكلاته دبليو جو تيم أيجنا وحن لنا هاي آداء أمها سنتين تاجرد على جرب تاجنتين دولة صومالية جار أهم وزارة عفمتك وإذا كان ما دعينا إسا وحن ربا صومالية حالدة أو سانو كانت ماس كاشوال تيجي واحد فرق وانتي واحد صارنا غن قذوان أنا مركز ومدهان إنا سكوت الشنوال مركز ليب سانو خلنا نوع إن أن لنا هو ده ودي ال ماركت ويستاي كر إني ومد بتباديان ماركت أقونتو ده وبتبادكر مركز وحن رجينا يا دلك عاد ودان ده تيم بعد عفماتك أما دخاتيرتي كالكالياشي بعد عفمات كنا لذلك أودان كبت بهذه سان ومدة إن عاد ماركتي لبا لابتان حوا إلهي ما قدر يد نبكان ووصل الله بنا يوارنا لكن وحربنا إن وحكبر إن مركي واحد عان جابس يدا يوم يلاها وباهن إن أقون أهان أم حرف أهان أما أجاب أهان بو إن كل كرلق إن أن مالو مد أنت ماركتي صوب وحنو إلى أن مالو تقدم بس كفلانك كارنو mid kamid ah saraakiisha hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka hadlay gabagabadii toobarka loo soo xiray dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha a real pleasure to do this training with you these days adayaan ugu faraxsanahay inaan maalmahan halkaan idin ku toobarnay oo aan idinla joogno waana idin kaga mahadcelinaynaa wax shaki ah kama qabo in aqoonta aad halkaan ka heshiin aad dib ugu laaban doontaan isbitaaladiina waad hagaajin doontaan nidaamka caafimaadka wadankiina so I'm very proud of all of you this day particularly ugu dambeyn dr hilal oo kamid ah dhaqaatiirta ka faa'iideysatay casharada aqoon kororsiga loo soo gabagabeeyay ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay dhaqaatiirta in tababarka loo qabto tababarkan wuxuu ahaa wax ku saabsan hadii musiibo weyn ay dhacdo ilaaha ka magan galne sidee dadka loo kala qaybinaa kii liito kii fiican intee la kala geynaa maxaa lagu dooranaa dadka calaamadeyntoodii waxyaabahaas cabdixasiis ibraahim axmed okay tv universal isbitaalka madiina muqdisho xildhibaanada dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa meel miriyay xeerka ciidanka booliska hirshabeelle iyo miisaaniyadda sanadkan 2022 ilaa 2023 sidoo warkan kusoo diray maxamed deeq alfow jooga jawhar xildhibaanada baarlamaanka dowladda hirshabeelle ayaa maanta meel miriyay laba hindi sharciyeed kaasi oo kala ah sharciga booliska dowladda hirshabeelle iyo weliba miisaaniyadda 2022-2023 wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda hirshabeelle علي عبد الله نور ايا وها او كدل بداي بارلمان كيرشابيله ان اي ميل مريان ميزانيه 2022 وحان كودسنايا بارنا بارلمانكا دوله هيرشابيله ان اي نو انسيان ميزانيه 2023 سيده تقسيم فلان هذه ايان ان كوغما هادليا سلام عشاشه كديب غدوميها بارلمان كيرشابيله عبد الحكيم حاج لقمان ayaa waxa uu ka dalbaday baarlamaanka Hirshabeelle in ay ansixiyaan miisaaniyadda waxaan ku gelinaynaa qodobkii ansixinta waxaan ka codsanaynaa inta oo gol labada miisaaniyadda 2023 in la ansixiyo inay gacanta taagan waxaa goobta haadir ku ahaa 63 xildhibaan waxaa codeeyay 62 xildhibaan halka uu ka aamusay hal xildhibaan natiijada waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle Cabdi Xakiin Haaji Luqmaan maanta oo ay tahay maalinta talaada taariikhdana ay tahay 20ka bisha December 2022
waxay nolo keenay miisaaniyadii akhriskii soo martay waxaan ka doodnay miisaaniyadii su'aalana ka weydiinay wasiirka maaliyadda waxaan gelinay cod xildhibaanada fadhiyay howlkan waxay ahaayeen 63 xildhibaan waxaa ogolaansha u codeeyay amahaa 62 xildhibaan wax diiday ma jiraan waxaa ka aamusay hal xildhibaan saas ayay miisaaniyadiina ansax ku tahay waa mahadsantihiin ku dhawaaqis kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda hirshabeelle ayaa waxa uu u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka hirshabeelle aad iyo aad ayaan ugu mahadcelayaa dhammaan guddoonka sharafta leh iyo baarlamaanka dhammaantiin waa sharfantihiin sidaad xawmataqanaan u fududayseen miisaaniyaddu runtii waa naga daxsaneeday 10 maalin hadday dhaaftane wax badana dib urac nagu dhici lahay condition ku xiranaa dowladda ka go'i lahay marka aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa ana waa ku cusbaaye waa aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa runtii miisaaniyaddan 2022-2023 ayaa horey u soo ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda hirshabeelle maxamed yaasiin maadi maxamed ee qalfa universal tv magaalada jowhar wasiirka haweenka xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa shir uga furtay magaalada baydhabo wasaaradda haweenka dowlad goboleedyada sidoo warkan ku soo diray muxuddin xusni oo baydhabo jooga shirkan baanbaxa ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka soomaaliya iyo wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada haweenka koonfur galbeed galmudug hirshabeelle jubbaland maamulka gobolka banaadir iyo ururka haweenka qaranka soomaaliyeed waxaa shirka ka maqan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka puntland shirka waxaa furtay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka soomaaliya khadiije maxamed diiriye waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalin ah shirkan 2 maalin ka socon doona magaalada baydhabo ayaa laga hadli doonaa qorshayaasha wasaaradaha ee sanadaha soo socda iyadoo onlineka inta shirka uu socdo ay uga qaybgeli doonaan daneeyayaasha arrimaha soomaaliya wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee martida loo ahaa marwo fahiime cusmaan cumar ayaa marka hore ka hadashay kulankan aan maanta isugu nimid waa kulan oo aan ugu talgalnay kulanka bambaxa wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ee federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ay ka yihiin qayb ka yihiin xubnaha dowlad goboleedyada shirkan oo aad ku qurux badan leh waxaa noo soo diyaarisay wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka soomaaliya iyadoo hogaaminaysa xildhibaan wasiir khadiija aada u mahadsan tahay wuxuuna ka dhacayaa maanta ay tahay 20 December sanadka 2022 magaalo madaxda ku meelgaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya baydhabo uu maanta aan ku wada sugannahay wuxuuna noo socon doonaa 2 cisho insha allah tacaala shirkana waxaa noo furi doonta wasiir khadiijo anoo ah wasiirkii haweenka ee koonfur galbeed soomaaliya waxaa idin leeyahay dhammaan mas-uuliyiinta oo dhan ku soo dhowaada baydhabo insha allah waxaan rajayn doonaa shirkeena in ilaahay subxaanahu watacaala wixii aan isugu nimid inuu noqdo midaan qeyr aan ka helno annagoo ku wada faraxsan ilaahayna waafujiyo jidka qeyrka ah waayo wax walboo la qabanayo waa marka hore in allah subxaanahu watacaala aan ka barino haddii qeyr loo yahay inuu qeyrkiisana soo aadiyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka soomaaliya khadiije maxamed diiri ayaa sheegtay in ujeedada shirkan baydhabo looga qabtay ay tahay in laga wada hadlo qorshayaasha wasaaradaha horyaala inta uu shirkan socdo waxaan qorfeyn doonaa hannaanka shaqo ee 2023 iyadoo shaqooyinkan qaar ay u baahan yihiin sannado badan ujeedada waa qaabkii loo wada qaban lahaa
شقا وذا جرعا ولو وذا دنيه سيدو كالي وإن حقيق جنا سيدو كالي وإن حقيق جنا وح يابها هرتبنتا إنولي وأن صو وذا بندقني دمان مركوا إن شركا صو بندقنا سيدي أن حقيق جنا الهين يولل كاس أن هكسني إنو هدان نهاي وزارة دها إن هير فدرال يهير دولة قبلات قبل كبنادر يهكن قرنك مهمة بي يميشا نصع أنه أنه سي أبارينا وحن ربنا إن آن قدهان دلك أودن وزارة دها إيو قبل كبنادر إن آن حوجنو وررادا هوينكا وآه دلدها أي كوميدي سيهين قبدهن maalinta britta ayaa la qorsheynayaa in shirka lagu soo xiro magaalada baydhabo waxaana ka qayb gali doona xiritaanka shirkan wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah dawladda federaalka madaxweynaha dawladda koonfur galbeed abdulaziz xasan maxamed laftagareen muhiidin xusni universal tv baydhabo shirkadda transfer galaxy ayaa qabsatay shirweynihii sanadlaha ahaa ee shirkadaasi sidoo warkan ku eegay wariyaha abdulshiid abdullah xuseen Welcome to Transfer Galaxy. شركه حوالدها لعقها Transfer Galaxy ayaa waxay qabatay shirweynihii sanadlaha ahaa ee xawaaladaasi casriga Transfer Galaxy ay sanad walba ay qabato taasi oo kaga hadasha isla markaana diirada shirweynahaasi lagu saaro waxyaabihii u qabsomay xawaalada lacagaha casriga ah ee Transfer Galaxy iyo waliba in si weyn ugu mahadnaqdo shaqaalaheeda ku kala baahsan daafaha caalamka ay xarumaha ku leedahay xawaaladu shirweynahan ayaa waxa lagu soo hadal qaaday iyadoo lagu isku weydaarsaday aqoon kororsi iyo waliba kala faa'iideysi waxa halkaas markii shirweynuhu soo dhamaaday ka warbixiyay isla markaana warbaahinta la hadlay Mustafa Ibrahim oo kamid ah mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xawaaladda lacagaha ee Transfer Galaxy waxaanu Mustafa sheegay ujeedada shirkani inuu ahaa dardargelinta shaqaalaha iyo mahadnaqa iyo in xawaaladu ay soo kordhiso sanadka 2023 ee fowdada nagu soo haya isla markaana maalmaha yar ka arsan yihiin ay bulshada ugu soo kordhiso adeegyo casri ah oo la jaanqaada xawaaladaha caalamka maadaama bulshada Soomaaliyeed si weyn ay ugu xidhan tahay xawaaladani lacagaha ee Transfer Galaxy Mustafa Ibrahim oo ku dheeraaday arintaasi ayaa waxa hadaladiisi kamid ahaa Mustafa sida tan maanta waxay ahayd maalin weyn oo Transfer Galaxy ay kulan weyn ku yeelatay xarunta guud ee shirkadu ay ku leedahay magaalada Örebro shirkana wuxuu ku saabsanaa in dhammaan shaqaalaha shirkada Transfer Galaxy inay isbartaan isarkaan qof walba visionkiisa iyo shirkada wuxuu sidoo u horumarin lahaa laga hadlo marka kulan weyn aad u wanaagsan buu ahaa waxyaabaha laga hadlayna waxaa ka mid ahaa sidii hor socod shirkadu u sameyn lahayd oo wadamo badan sida ay ugu fidi lahayd adduunka dacaladiisa kulan wanaagsan buu ahaa kulan nuuf ahaa runtii dadku wax badan kala faa'iidaystay oo runtii aqoon kursi ayaa laftigeeda halka ay dadku ku kala faa'iidaysteen warka wuxuu ahaa shir wanaagsan waxa kale oo iyada laftigeeda muhiim ahayd in shirkadu u hambalyeysay amaba ay fariin buuxda ay ku tiri mahadsanidin dhammaan shaqaalaha weynaha Transfer Galaxy marka kulan aad u fiican buu ahaa farxadna waynu ahayd shirweynaha sanadkan waxyaabaha muhiimka leh aan kaga hadlay waxaa ka mid ahaa ee shirkadda Transfer Galaxy 2023 waxyaabo badan oo wanaagsan soo kordhin doono adigoo ka heli doona serviceyo aad la dhici doonto inaanu runtii aanu bangi laftigeeda qayb weyn oo bangi aan ka shaqayn doono waxaan ka shaqayn doonaa kale qaybta insurance-ka marka dhammaan community-yada ama runtii bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynaa wax badan inaan soo wado wala mahadsanid عبد الرشيد عبد الوهاب حسين يونيفرسال تي في هل كوركاسي هبي نمات كلا سعطان وتلفشن كيونيفرسال ستوديا مقالدة مقدشو مركن أخبارات كدبدا محبوس فلسطيني أه أياكو غيريو دي إسبتال كوية الله مامول كيهودا دقالما فلسطيني أه أولاقو مقعابي تري ناصر أبو حميد أيا لحقيقي إن وغيريو دي kadib dhaawac soo gaaray marxuumkan oo konton jir ahaa kana soo jeeda xerada qaxootiga al-amaari
ee ka tirsan magaalada Rahmaal ee Daanta Galbeed ee dhulka reer Falastiin ayaa la sheegay in uu saakay ku geeriyooday isbitaalka Asafa Hovoria oo ku yaalla maamulka Yuhuuda dhankooda. Qoraal ka soo baxay xarakada Al-Fatah ee reer Falastiin ayaa lagu sheegay in si ku talagal ah loo dilay maxbuuska, iyadoo dilkaasina ay qayb ka ahaayeen siyaasiyiin waaweyn. Xarakada Al-Fatah waxay ku baaqday dibadbax guud oo hal maalin ah oo ka dhici doona deegaanka Daanta Galbeed oo ay ku jirto magaalada Qudusta la haysto si loo muujiyo in dadka reer Falastiin ay ka soo horjeedaan dilkaasi. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas iyo ra'iisul wasaare Maxamed waxa ay ka tacsiyeen geerida maxbuus Naasir Abu Xamiid. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Universal Studio ee magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa warku waxaad la socodsiin, anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan la intaynu ku kulmi doono warkii kan xiga nabad iyo warsan.